ku dhawaa 30 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir kaas oo 69 xarumood oo gobolka Banaadir ku yaal lagu galayo maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday imtixaankan iyadoo ardayda maanta imtixaanka ay wada fadhiisteen agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa ugu horeyntii sheegay in uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku soo dhaweeyay in imtixaanka shahaadiga uu dafro waxa saaki nooga bilaabanahay gobolka Banaadir imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska sidaad oo ka wad bilaaban doona 69 goobood oo gobolka Banaadir ka mid ah waa halkan imtixaanka noogu furi doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye Cumar Filish iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir gudoomiye Basmo waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha oo noo furi doona imtixaanaadkii gobolka Banaadir geestiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8-aad isaga oo warqadaha imtixaanaadku qaybiyey ardayda sidoo kalena guul u wada rajeeyay dhammaan ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 8-aad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa asaguna xigi doona oo muddadiisana gadaal aan ka soo sheegi doono haddii aan la idmo imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe waxa u fariisatay 27,000 arday gaaraysa arday ka badan 27,999 arday 299 arday ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1,500 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ma gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahadcelinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada gaar ahaan ardayda macallimiinta iyo maamulkaba muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir dadaal badan ayaa la sameeyay goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay dib loo furay lana suurageliyey arday aan waxbaranayni inay wax ku bartaan xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman balse waddadii aan rabnay inaan ku guuleysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed aqris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabno inaan ku gaarno laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanayna biidnilaal kariim waa sanadkii 3-aad ee maamulka gobolka Banaadir uu qaadayay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir iyadoo maalinta sabtidan la filayo in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12-aad ee ardayda u fadhiistaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena